Wasiirada rasmiga ah ee dalka maalin kasta cudurka COVID-19 ugu dhimanay Brazil waxay kor u dhaafaysaa 400 qof. Laakiin madaxweynaha ayaa wuxuu ku celcelinayaa in cudurku uusan ahayn wax sidaasi weyn. Madaxweynaha ayaa markale ka soo muuqday fagaare maalintii Axaddii isagoo gacanta ku salaamaya 400 ka mid ah taageerayaashiisa. Sawirana la galay wuxuu dadka reer Brazil ku booriyay inay shaqooyinkooda ku laabtaan, hase ahaatee wuxuu hadda cambaareyn weyn kala kulmayaa sida uu inkirsan yahay cudurka. Tirada kiisaska cudurka COVID-19 ee la xaqiijiyay dalka Brazil ayaa kor u dhaaftay 400 kun oo qof in ka badanna, halka in ka badan 7 kun oo ruuxna ay u geeriyoodeen cudurka, taasoo ah tirada ugu badan ee ku dhimatay wadamada la isku yiraahdo Latin America. Sidaasi ay tahay markii ay wariyeyaashu weydiiyeen madaxweynaha tirada dhimashada ee sii kordhaysa, wuxuu ku jawaabay, "Haye kadibna waan ka xumahay, maxaad iga rabtaan inaan sameeyo? Ma samayn karo mucjisooyin." Madaxweynaha ayaa dafiray in cudurka COVID-19 uu yahay xanuun halis ah, wuxuuna sheegay inuu yahay hargab iska yar. Warbaahinta ayuu ku eeday inay faafinayaan warar been abuur ah si shacabka khalkhal ay u geliyaan. Dhanka kale, kooxo taageersan madaxweynaha ayaa baraha bulshada soo dhigay sawir ay ka muuqdaan naxashiyo la sheegay inay maran yihiin oo la aasayo si loo buunbuuniyo tirada dhimashada ee cudurka. Ugu yaraan 3 wariye ayaa la weeraray intii uu socday isku soo baxa maalintii Axaddii ee uu ka qayb galay madaxweynuhu, kaasi oo isugu tageen 400 qof. Waxay dadkaas oo mudaharaad sameeyay dalbadeen in albaabada la isugu dhufto golaha wakiilada ee Brazil iyo maxkamadda ugu sarreysa ee dalkaasi. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa aragtay wariye sawir qaada ah oo jaranjaro laga soo riday, kadibna si xun loo garaacay. Asiim Maxamed Cabdi, Star TV.